kulanti wanaagsan saaxiibeyaal ku soo dhawaada qaybti 12aad ee barnaamijka taxanaha weyn ku eegney sirdoonkii reer Falastiin ee loo caalwaayay Cali Salaama xalqadii tan ka horeeyay waxaynu ku soo qaadanay hawlgalladii uu qorsheeyay Cali Salaama ee uu doonayay inuu ku kharajiyo gol damaayir ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil oo ahayd cadawga koobaad ee ay leeyihiin kooxda September ta madow Maarto 1973 gol damaayir waxa ay booqasho ku tagaysay magaalada New York ee dalka Mareykanka hay'adda amniga qaranka ee Mareykanka ayaa ogaatay in Falastiiniintu ay damacsan yihiin inay qaraxyo ka sameeyaan magaalada New York waxa uu ahaa qorshaha September ta madow doonaysay in saddex gaari oo walxaha qaraxa lagu cabbiyay ay ku qarxiso magaalada New York suurtagal uma yahayn in ay gaarigan si toos ah u la beegsadaan gol damaayir laakiin waxa ku filan isla daqiiqadaha ay soo dugto in ay baabuurta saddexda ahina qarxaan oo la isku beego xaaladda amaan xumo iyo socaga dhigashada gol damaayir dhinaca kale waxay ahayd fariin ay Falastiiniyiintu Mareykanka u sheegayeen in aanay raali ka ahayn qaabka eexda ah ee u garab istaageen dawladda dhulkooda qasabka lagaga dhisay ee Israa'iil cillad farsamo oo ku timid awgeed baabuurtii waa ay qarxi waayeen laakiin ciidamada amaanka Mareykanka muddo 18 sano ah ayay ku qaadatay inay qabtaan sirkaalkii howlgalkan amirka cas u qaabilsanaa oo ahaa Khalid Duham Al-Jawari Khalid oo markaasi ay daadiisu ahay 27 sano waxa uu ahaa Falastiini ku koray Urdun waxa uu sitay baasaboor Ciraaqi ah waxaana uu ahaa ninka amirka cas u xilsaaray fulinta howlgalkan Khalid waxa uu safray dalka Canada kadibna waxa uu uga sii gudbay magaalada Boston ee dalka Mareykanka halkaas oo uu ka soo galay magaalada uu jeedkiisu ahaa ee New York FBI da ayaa sirdoonka Israa'iil ka heshay xog sheegaysa in Jawari uu damacsan yahay qorshe ammaan oo wali ujeedkiisa dhabta ahi aanu cadayn laakiin markii ay FBI du qabatay Jawari wareysi ay la yeelatay waxa uu ku sheegay in qorshihiisu yahay in dugsiyada tababarka duulimaadyada uu koorsooyin ka qaato bil kadibna uu Mareykanka ka tago si uu duuliyo diyaaradaha raidka ah uga noqdo bariga dhexe muddadii uu New York joogay waxa uu xiriir jacayl la sameeyey gabar carmal ah oo wiir yar leh una dhalatay waddanka Mareykanka mar dambe waxa uu sirdoonku ogaaday in marka uu baxo sahamin uu sii kaxaysan jiray wiilka Mareykanka ah ee aafadiisu dhashay mar ayaa isagoo ka faa'iideysanaya kalsoonida uu wiilkan hooyadii ka haysto iyo kalgacalka uu wiilkan ku beertay waxa uu yarka u kaxaysan jiray jidadka iyo bartamaha New York wiilka yarina shakigii laga qaadi lahaa ayuu meesha ka saariyey maalmo yar uun kadib ayaa Al-Jawari uu saddex gaadhi oo kuwa la kireeyay ah waxa uu ka soo bixiyay walxaha qarxa waxa uu dhigay saddex meelood oo ka ag dhowaa shirkada ay yuhuuddu ku leedahay magaalada New York bangiga yuhuuddu ku leedahay magaalada iyo shirkad maaliyadeed qorshaha September ta madow waxa uu ahaa in baabuurtana ay qaraxdo 4 baarso oo ku beegneyd maalinta ay New York imanayso gol damaayir nasab darrada September ta madow baabuurtaasi ma ay qarxin sababo markaasi ay FBI du ku sheegtay inay la xidhiidho cillado farsamo oo ka yimid nidaamka dabka ee loo rakibay baaritaanna ay samaysay wakaaladda ammaanka ee qaranka Mareykanka oo sanadkii 2009 ay baahisay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegaya in wakaaladdu ay qabatay dhanbaal uu diblomaasi Ciraaqi ah oo Mareykanka jooga u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq oo joogay Baqdaad farintaasi ayaa diblomaasigani waxa uu wasiirka uga waramay qorshaha September ta madow waday oo ogaaday waxa uu si cad u sheegay waqtiga ay Falastiiniyiintu doonayaan inay qorshahooda fuliyaan sidoo kale waxa uu tilmaamay goobo ka mid ah meelaha ay qorsheynayaan in ay beegsan doonaan FBI-du si qarsoodi ah ayay u akhriday dhanbaalka diblomaasigana u diray dowladdiisa kadibna waxa ay markiiba ku hawlgashay xogtan waxa ay soo heshay dhammaan saddexdii gaari ee la qarxinayay oo diyaarsan inkastoo ay maalmo qaadatay in la wada helo kadibna la ogaaday shirkadaha baabuurtan laga soo kireystay iyo cidda ay ka soo kireeyeen khubarada FBI-du waxa ay sheegeen mid gawaadhidan miinaysan ka mid ah haddii uu qarxi lahaa ay suurtagal tahay in uu dili kari lahaa boqolaal qof FBI-du waxay markiiba bilowday olole baaritaan oo aad u ballaaran kaas oo ay ka qayb qaadanayeen 300 oo baarayaasha xeesha dheer ee hay'adda ka mid ah inkasta oo waran qabasho markiiba loo jaray Jawari haddana waxa uu ku guuleystay inuu ka baxsado dalka Mareykanka sanadkii 1999 ayaa la qabtay Jawari oo ka duulaya dalka Ciraaq kuna socday dalka Tunisia oo uu doonayay inuu kaga qayb galo aaska Abu Iyad oo Israa'iil ay dishay waxaa lagu qabtay magaalada Rome ee Talyaaniga oo diyaaradda uu la socday ay ku hakanaysay dambiga markaasi koobaad loo qabtayna waxa uu ahaa inuu isticmaalayay baasaboor been abuur ah oo ay lahayd dalka Urdun dhowr bilood kadib dowladda Talyaaniga ayaa u dhiibtay FBI-da oo uu ka haysatay Mareykanka laba sano kadib ayay maxkamad uga bilaabatay Mareykanka waxaana lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah Jawari maxkamadda Mareykanka horteeda waxa uu ku diiday inuu wax dambi ah galay ama uu ku lug lahaa isku daygii weerar ee 1973 lala maaganaa magaalada New York waxa uu ku dooday in magaciisa saxda ahaa uu yahay Khalid Maxamed Jazim oo aanu Jawari soo gelin abtirsigiisa arrintaasi beeninteeda hay'adda baarista Mareykanka ee FBI-du way u weyday wax cadayn ah maadaama oo aanu magaca Jawari baasaboorkiisa ku qornayn halka laga helayna ay ahayd
dambaal kii loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Iraq ee FBI oo akhriisay isaguna diiday inuu yahay ugu dambeyntii Jawaari oo dhameystay kala badh muddadii uu xukunku ku dhacay ayaa la siidayay February ee sanadkii 2009 waxana uu xabsigi gacanta ku hayay ku wareejiyay waaxda socdaalka federaalka Mareykanka si sidii xukunku u dhigay dalka Mareykanka looga masaafuriyo warbixin baaritaan ah oo wakaaladda wararka ee AP ay ka diyaarisay weeraradaasi September 10 oo la doonaysay New York ayaa waxa ay su'aal gelisay sababta aanay saddexda baabuur midkoodna u qarxin inkastoo FBI ay ku sheegtay cilad farsamo oo ka timid dadkii diyaarinaya baabuurtan haddana aqliga waa ay ku adag tahay in la rumaysto in cid khabiir ku ah arintan oo soo diyaar garowday ay qalad intaasii leeg oo isku mid ah ku sameeyso saddexda baabuurba waxaa jira dareenno muujinaya in ay jirto cid ka tirsaneyd raggan howlgalka u waday September 10 oo si qarsoodi ah howla shaqeynayay sirdoonka Mareykanka waxaa loo maleynayaa in sirdoonka Mareykanka uu xaalka la socday balse si uu caddeyn u helo isla markaasina dadka ku lug leh howlgalka noocan ah loo wada aqoonsado oo uu sugay ilaa heerkaas waxaa iyaduna dhici karta in howlgalka FBI-du hore u sii ogaatay balse ay bareer uga gaabsatay cidna ay ku dhex darsatay ilaa uu halkan soo gaadhay si ay uga dhigato dhowr tus muujinaya feejignaanta hay'adda iyo sida ay u tahay mid waajibaadkeeda si habsameel u gudanaysa waa haba ay marar badan sirdoonku adeegsadaan oo howlgalka laftigiisa lala sugo inta uu soo gaadhayo meel la wada ogaan karo si fashilintiisuna u noqoto mid la wada ogaado oo farriin u noqoto cid kasta oo howlgal noocan ah isku dayi doonta ama cid kasta oo shaki iyo madmado uu kaga jiro kartida FBI-da waxaa iyaduna jirta dood dhinaca falastiiniinta ah oo sheegaysa in marka horeba aanay muhiimaddu ahayn in baabuurtani ay qaraxdo taas oo mustaqbal xumo ku keeni lahayd ururkooda laakiin ujeeddada September 10 ay ahayd farriin ay xukuumadda Mareykanka ugu sheegayso awoodda ay leeyihiin iyo inay weerar daran dooriya ka geysan karaan dalka Mareykanka iyada oo weerarka New York uu daba socday weerarkii safaaradda Sacuudiga ee lagu dilay danjirihii Mareykanka ee Suudaan iyo inay awood u leeyihiin inay meel kasta oo xitaa Mareykanku uu ka mid yahay ay ka dhex shaqeysan karaan waxaa si jiray howlgallo kale oo ay September 10 ka fulisay gudaha Mareykanka oo iyagu guuleystay waxaana laga xusi karaa howlgalkii ay bilowgii July 1973 ku khaarijisay xogayihii militariga ee safaaradda Israa'iil ay ku lahayd Mareykanka Colonel Yusuf Colonelkan oo ahaa nin miisaan ku dhex lahaa ciidamada Israa'iil waxaa lagu khaarijiyay gudaha waddanka Mareykanka laakiin lama helin cid fulisay FBI-du muddo dheer ayay raadinaysay cid dishay Colonelkaasi aakhirkiina waxa ay qiratay in ay ku fashilantay helidda cidda falkaasi geysatay si rasmi ah ayayna u xidhay falkaasi baaritaankiisa laakiin ururka September 10 ayaa sheegtay